munaasabada aad u ballaadhan oo soo qaban qaabisay hay'adda barkacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliland isla markaana ujeeddadeedu ahayd qorshayaasha shanta sano ee ku shaqeyn lahayd hay'adda barkacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland hay'adaha ay wada shaqeynta dowlad leeyihiin hay'adda barkacayaasha iyo qaxootiga iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeynba gudoomiyaha hay'adda barkacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliland mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife ayaa halkaas ka hadlaya waxa haysaan buug ay hay'addu kaga warramayso qorshaheeda 3 sano ee soo socda waxa waafaqsan yahay waan waafajinay qorshaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ee 3 sano ayuu waafaqsan yahay wixii anaga nagaga aadanaa barnaamijka buugaasi xambaarsan yahay hay'adow iyo dawladduba in lagula shaqeeyo oo dadkeena inu gurmano oo gurmad nolol wax taraysa inu gurmano oo kaamankan ay ku biyaalay yihiin ku waxbarashada la yihiin ku caafimaadka la yihiin aynu ka saarno ayaynu u baahanahay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo waliba hay'adaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii marka in hay'addani ay sameysato strategic plan oo micnaheedu yahay dee sidii ay arrimahaasi dhab ah wax uga qaban lahayd oo aanay ahaynin wax ad hoc ah oo maalintay dhibi dhacdo inay ordaan oo meel wax ka qabtaan ay tahay laakiin ay dejisteen qorshe ay ku shaqaynayaan qorshahaas oo ay kala shaqaynayaan hay'adaha kale ee dowladda wasaaradda qorsheynta qaranku ay tahay kuwa ugu dhowdhow ee la shaqaynayaan marka laga reebo hay'adaha caalamiga ah ahmiyad bay leedahay waanan ku ugu congratulate greynayaa ama ugu mahadnaqayaa inay keeneen tamarta iyo xirfadda ay ku sameysteen strategic plan ama qorshaha 3 sano ee soo socda hay'adda marka qorshahan maanta la soo bandhigay oo ka dheegmaya qorshihii maxaan ku dhahdaayay 5 sanadood ee xukuumadda Soomaaliland oo ahayd istaraatiijiyadda iyo barnaamijka maxaan ku dhahdaayay isaguna 5 sanadlaha ah ee laba jirsaday ee ah la yidhaahdo barnaamijka maxaan ku dhahdaayay National Development Plan-ka qorshaha horumarinta qaranka iyo aqoon fara badan iyo dadaal fara badan oo muddadii ereyda xilka hayeen ay aad iyo aad halkan ugu soo bandhigeen Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa